مدبّا إن مامل قبليد كبونتلان ولقّلي دولد إيطوبي هشيس وكل سحيحاني دكذاها قرعة ديه بوصاصين لديسو سومالي لان لغا قورو أولي بدكتي بربرية بيسكين لوغوريتي يدين عاسي بونتلان محاي تاير نتا كينيسا إن إميكا دسمها دكذا قرعة أي سين دون تدولد إيطوبيا حد بار نتاسي إيه وحا كيني وحا ربنا سومالي لان محاي يلي كارتا هشيس كاسي مدبّا محوسي كوس سرقو أيهي ومحاي حرير كحد كده حيا بونتلان اي ايتوبيا ايتوبيا سمكة تناسولي دونتا رنتي دكت بربرية بيسكا عرماها سندونيا انان ايدي فهنسيو استراتيجية دا اي اولي دهي بطا عس ايتوبيا ايو وليبنا دكت بربرة اي صلديك لغا سمينا يولوغ هيا اما بلحار ان سي اي نتائس كل فهنسي قطر دير وان ان برنامج كان اولاها ان اوغاها دلنا او ملا اول كي يميري هي خرافات كبنت هي اخري يان قلوين غير بونتيلان اي امك حتى سوق غشان يان يورر كبنت اه ان اي نداه كقادنا ربنا امر كور برامج كسو دوو شير كاري فلو دبرهين فيسبوك يا تيك توك سيدو كلا سبسكرايب شانل كينا ديغال تي في ان واحد كو اركا سيمبرياشا بلشدا ان هشيس دحمر اي سيدا اي شيغان ان اي دولد ايتوبيا كسو دويسي نمانكي بونتيلان een arintaasi oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Itoobiya ay soo qortay inay wada hadal galeen in dawladda Puntland ama maamulka gobolka Puntland oo hadda u xubsiibanay inuu kaba go'o arintaasi qalalaasan halkaasii uu ka jiro Soomaaliya iyo dhinacaasi Puntland si kastaba ha ahaatee barnaamijkan rabnaa inaan kula fakurnay muxuu yahay een midda ugu weyn ee barnaamijka araba inaan diirada ku saaro waxa uu yahay dekedahan leleeyahay waa la siinaya ee boosaasay garac Itoobiya maxay ugu fadhiyaan kaba soo qaad baltooda inuu raacna marka hore si ay iskula fahano istaraatiijiyada iyo dhismaha dekeda berbera iyo saldhiga military markaas ay fahmi doon ku dawladda Itoobiya aan hadii ay dhisato dekedaha garac ka soo qaadin garac la siiyo garac waxay ku taalaa dhinacaasi iyo badweynta Hindiya ان مسافه هم ومد آد وغفق دولد ايتوبيا ما دامو دين عقال بيت كاردي سنتهي او انت بدن آن ايتوبيا كاردي سنين دين عان باريغا ان ايتوبيا دين عا مركا لغا ايغو مغالوين كتشيكتشيغا هرار دير دبا ادي سببا ان غوبالا غوندر إلا ايق ام حاردا وادين عقال بيت كي آد وغاردي سنتهي كاسو قاد مركا غراعد بسم أهان وحكو بحي كراشان بقول أو مليون أو دولار إن لغيليا مركا هوري إن دكدي لديسو أو يمدن قادتو مركا دكدي لديسو وحيو باهان تهي ودو حدانا إلا سدح بقول أو مليون لما بقول أو مليون إيا كبادن كفاري ستا أو إيادنا لغا ديسو غراعات ما دامي ودد كليا تأير ديسان أي تهي ودادن غالكا عيا سومر إلا غرو ويلا سعانو دين عاسو مالي لان هرقيسا وچالي توبية ساو كشا waa in mid la soo dhisa xagaasi laga soo doctoro oo dhinaca soo marta oo ilaa iyo halka kaga soo rita masafa ahaan waxa ay noqonaysaa mid aad ugu dheer in qalalaasaha ka jira Soomaaliya marka loo eego khawaarij iyo waxyaabaha jira hadii Itoobiya Soomaaliya is qabtaan ama waxyaabo kale dhacaan si dib yar baa jidka uu loogu geysan karaa maahana amaan way boosaaso hadii ay boosaaso lifteeda dhistaan boosaaso inkastoo ay dhinaca badacas iyo badweynta Hindiya ku dhowdahay een haddana ma aha goob istaraatiijiga maadaama wadadeeda dhismaha een badi casaydna ay aad uga fog tahay oo cirif kaga taalo waxyaabaha soo dhani waa isla uun sidaasi garacad oo iyadana waxay u baahan tahay kharash aad u fara badan hadii la yiraahdo hal fududeeyo khatareen hal sameeyo marnaba laga maarmi maayo dhinaca Soomaaliland in la soo mariyo ka soo khadka tareenka waxa laga yaabaa inuu ku baxo 3 ilaa 4 billion inuu kaga baxo halka 2.5 billion uu ku baxay marka loo eego xarigeen berbera ilaa iyo adsaba en arrimahaas oo dhan suurtagal uma aha in ay Puntland arrimahaas dhinaca kale dawlad goboleed weyn ka tirsan lamana geli karto Soomaaliya ka tirsan lama go'aanno go'aanno may oranin sida Soomaaliland soddon sano meel mi joogin waxa weeyaan waxaan suurtagal ahayn in heshiis toos la gasho sababaha ay u leegayso laakiin ay hadda arrimahan isku soo dhaweynayo waan idin sheegi doonaa in dhinaca hadaba maxaa la rabaa in maxay Itoobiya rabtaa Itoobiya waxay rabtaa badda casinay timaado maaha badweynta Hindiya okay berbera iyo Djibouti Itoobiya 98% waxay ka soo dejisataa Djibouti
مادام تاي غوبت ودو مركي توبي دو لهانا جبوت اي كوبان تاي خطرين هيستو وحيابا هاسي مركي اي دكت اي كالسو دكساي تاي ان سيدو كلا بربري ينوا ميل ودو وانا ميل وفضوط ina iyada sidaasoo kale waana meel la diyaariyay oo imaaraadkii uu si fiican dib ugu wada diyaarisay wadadiisii wixiisii oo dhan kharash kaga baxayo Ethiopia lafteeduna saami hore uu u yaalay aan dhinaca kale waxa weey Ethiopia ma rabto meel berbere bari kaxeyta markii saldhig military noqoto saldhiga military ee garacad ku yaala ama boosaas ku yaala waxba ma soo kordhinayo waxa la mid yahay saldhigada Turkiga iyo Mareykanka ay koonfur ku leeyeen haddii la dagaalamayaan marka qawaarida Ethiopia ee saldhigii bari ku leedahay oo Soomaaliya way joogtaa way taasna waxa ma soo kordhinayso markaas Ethiopia meel baabu mendeb waxa la ilaaba la qaba baabu mendeb waa marin yar waa meel cida aan fahsanayn waa meel badu isaga dhowdahay kadib waxa weeye meel maraakiibta caalamku 125 ay ku kulanto Djibouti iyo Berbere iyo kuna uga dhow saldhiga la isku haystay meeshii istaraatiijiyada la isku haysana waa Bartaa halkaasayna saldhig bari ka xiga Berbere ma rabto waa inuu noqdo Bulhaar iyo meelahaasi ka sii sheeyo sida lug haya Saylac iyo meelahaas oo la Saylacna Soomaaliland ma siinaso taana inta aan kaga imaado dhanka kale aan idin fahansiiyo waa maxay waxa hadaba ka dhaxayn kara Puntland iyo Ethiopia aan idin xasuusiyo xilligii dawladdi farmaajo ka hor dawladda Ethiopia ee lama la seenaawi xilliga ilaa intii ay ka baxday Soomaaliya ciidankeedu Ethiopia waxay faragelin bay ku haysay Soomaaliya maamul goboleedadeeda qolba maamul goboleed bay haysan jirtay hoggaamiyaha kooxeedada Ethiopia qolba qolo hubso siin jirtay sida dhici jirtay sidaasina Soomaaliya dawlad xana qaado ugu oogolaan jirin Ethiopia tii waxay ka deysay farmaajo markii uu qabsaday wuxuu ka codsaday inuu 4 dekadood siinayo wax kasto Ethiopia ka codsatana ay siinayaan laakiin bi shardi inuu mid sameeyo in uu ka daayo faragelinta uu maamul goboleedada albaabada ka xidha Abiy Ahmed tii buuna sameeyay sidii bayna uga xidhnayd maamul goboleed dambana muu tagin inta wixii ka dambeeyay xataa Soomaaliland wuxuu isku dayay inuu xuno qabateeyo dhinacaas Ethiopia deewu kari lahaa uuna maadaama Soomaaliland dul laakiin dagaal badan buu kala galay intaasii wuxuu kaga doorsaday 4 dekadood inuu siiyo wuxuu kaga doorsaday mashaariic farabadan wixii farabadan buu kaga doorsaday tiim kuwa iskaga yimid Soomaaliya Ethiopia dagaal siyaasi oo xoogan baa dhaxmaray marka waxay soo celinaysaa tii Ethiopia waa inay maamul goboleed kasto oo ka yar cadooda waa inay Ethiopia qaadato maamul goboleedada tusaale ahaan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed marka horeba Ethiopia gacanta ku haysa erboodadeeda wuxuu oo dhan nidaamka oo dhan Ethiopia gacanta ku haysa amniga oo dhan Puntland oo ka yara baxsanaydna hadda maadaama dhinacii dastuurkii iyo waxyaabaha la isku haystay Puntland iyo dawladda federaalka isku dhaxsayeen fursadii bay ka faa'iideysatay xiriir bayna la sameeynaysaa wax kasto ay ka uga baahatana way siinaysaa dhanka kale maadaama Ethiopia Soomaaliland ay ku noqonayso in gobolkii Sool la soo xiro xuduudii ciidankii Soomaaliland uu diyaar u yahay barnaamijkan la sameynayo dawladda Ethiopia markii hore Soomaaliland waxay ku furtay in goboladii dhinacan ay deganaayeen huwanta walaalahood haday noqoto ogaadeenkii haday noqoto bartirihii qolooyinkii dawladda deegaanku in ay ka soo galaan buu hoodle oo hub iyo saanad iyo dawo iyo ciidanba u soo diraan ilaa ciidankii Liyu booliisku toos la dagaalamay Ethiopia imika Soomaaliland bay la jirtaa waxana xidhay dhammaan xuduudihii sida buu hoodle saax dheer dhinacaas oo dhan sidoo kale waxay rabtaa Ethiopia maadaama gobolkan laascaanood soo galeen khawaarij aad u fara badan Soomaaliland dagaal la gelayso waa in Ethiopia dhinaca ka caawiso xuduudaha oo aanay ka xidho si aan loogu soo gelin gargaar fara badan dawladda Puntland sidii 2007 ay Soomaaliland u soo caawisay ilaa laascaanood ay soo qabsanaysay maanta waxa la leeyahay Puntland waa inaad faraha kala baxdaan arrinta Soomaaliland oo birtiina joogtaan Soomaaliland aydaan dagaal soo gelin waayo haddii gobolka fowdadiisu soo badato waxa fududaanaysa in khawaarijtu si fudud saldhigyadaas iyo hawlaha iyo waxyaabaha socda ay u carqaladeyn karto si aanay taas u carqaladoodin waa in gobolkii laascaanood ama magaaladii laascaanood iyo buuhood labada tuulo waa in gacanta lagu dhigo taasina waa arrimaha lagala hadlayo ee qarsoon ee Puntland lagala hadlayo marka hadaba siyaasadda fahma ha iska dhex yaacina meeshan iyo garacad baa la siinayaa iyo warkan ha dhageysanayaa Ethiopia barnaamijkaasi ka rabtaa dagaal siyaasiye weeyi waxa weeyi markaasi wax alle iyo wax heshiis ay geli kartaa nimankaasi ma jiraan
وأدنتها إثيوبيا إكرهها هي دنيوري له برامج كشركة أدي أدبني دي سلامي.